bismillahi raحmaan اraim kula wacan wanaagsan daawadyaal kusoo dhawaada barnaamijka xogside oo todobaad kasta ka baxa telefishinka c ba t v barnaamijka todobaadkan waxaa marti nogu afhayeenka xisbiga daryeelka iyo cadaalada wcud maxamed cali bilaal u reynahayeene kusoo dhawow telefishinka c ba t vc a tv egool dadweynaaadaso dhaw ugu horreyn afayen waxaad warbixin naga siisaa muddooyinka u dambeeyey waxaa jiray khilaaf la xidhiidha doorashooyinka halka ay wax marayaan wallaahi dee doorashooyinku wakti bay soo qaateen waxay ahayd in diiwaangelin la sameeyo diiwaangelintii waa la sameeyey heshiisku wuxuu ahaa in bisha sagaal bilood bay qabteen commissionka waagi inay ku qaban karaan doorashada sagaalkii bilood waxay ku eegtahay bisha juun lowle laatankeeda dabeedna waa la wadaa db hadii la galay mxuua diiwaangelintii waxay ahayd in la galo doorasho marka diiwaangelintu dhamaato abadscealku ama jadwalku kommishnku ay soo saaraan xiliga ay qabanayaan doorashada dhowaan madaxweyne biixi wuxuu saddexdiina xisbi qaran la qaatay kulan kulankaasi maxaa qodobaa ee ka soo baxay masee jiraan go-aamo hoose oo aa isla gaadheen ma jiraan go-aama hose lasla gaalay laakiin wuxuu ahaa sidii looga wada hadli lahaa doorashada iyo waqtigii la qaban lahaa iyo sidii dxaaladahan kale dalka kusoo kordhayba looga wada xajoon lahaa nbu aha kulankumuddooyinkai u dambeeyey waxaa dalka ka jiray xaalad kasoo korodhay magaalada laascaanood idinku ka xisbiyahaan saad u aragtaan xaaladaasi wallahi waa xaalad adag waa xaalad aan haboonayn waa xaalad marxalad xun waa marxalad aan wanaagsanen dalka iyo dadkaba waayahay xisbiga ucud oo aad ka mid tahay wuxauu ka mid yahay xisbiyada ugu da-da weyn ee somalilan welina doorasho kumuu guulaysan maxaa sababa ayaa la odhan karaa inuu doorasho ku guulaysan waayo xisbiga ugu da-da weyna somalilanna uu yahay halkaakhaadbad sheegta waxba kuma guuleysan baata doorasho doorashooyinka lagu guuleystaa maxaihin doorashooyinka waa saddex nooc dowladaha hoose imise qof uu soo saaray labaatankaa sanadood imise qofuu soo saaray xisbiga weeye ugu dadka badan oo ugu facaweyn wx alaal waaa siyaasi magaala jooge o dhami ay kasoo wada baxeen nin aan soo marin ma jiro sadexda xisbiga kale aan ucid soo marin alisha ninkaan soo marin d waa in yar haddaa afhayeena doorashada madaxtinimada ee madaxweynaha taan sheegaynaa taa weeye taa kuma yadaan guulaysan xisbiga ugu daada weyn somalilan waa ka mid ihiin su-aasha aan kuweydiiyey taa weeye afhayeen lag guuleystaa qaaa de laguma guuleysan karo wax iska dhaca waa labadaa midun laakiin doorka soo socda waanu guuleysanana ia ala san ku talagalna marka doorashooyinka somalilan la eegayo saddexda xisbiqaran hadiye jeeraale xisbiga uud wuxuu ku jiraa kaalinta saddexaad kaalinta saddexaad xisbigaucud miyaanu dhaafaynba haawaa laga shaqaynayaa si uu u gaaro goolkiisa maadaama uu sistamkii ku jiro wanheeg u gaarhi gobolkii lagu talagalay wakhtigeeda waana laga shaqaynayaa waana la wadaa wuuna soo baxay waayahay liisanku waa uu idinka dhacay haddana doorashada ururada inaad gashaan waa diidantihiin bulshada somalilan waxaada u iftiimisaan qaabka aada doorashada u galaysaan liisanku daana qul nagama dhicin saddexdsi buu ka dhacay kulmiye wadani ucid ciddaysan haysataba maleh wax gooniyadaagana haysta maaha waa systamkii oo dhan baa wada dhacay o wada time timek kala wada dhacay waxba ma hayno idigayo akwwaey dee waktigii wadanodha ad w ka wada dhaceen taasaa lagu fadaaainta doorasha madaxweyne l qabanayo haddii kumishanka doorashooyinku ay ku dhawaaqaan in la qabanayo doorashada uurada idinka koocudahaan maxaa idinka qorshaysan

dagaal la galay dawaad dooraaa madaweynaa laqabto ataihaddaa leyadoodagaa agalay damadaen lqabtoemaleisbahaysiga macaardukaadaal wuxuu eegaa doorashada iyo arimo kale ooo dalka ka taagan idinku doorkii macaaradnimada dalka aad kulahaydeen meesha uu ka baxay oo doorasho keliya baad eegeysaan axyaalihii kale macaaradka lagu yaqaanay waad ka tagteen taa maxaa sababay ayaa laodhan karaa

laakiin soma jirto inaad agga doorashadu iu badantihiin adi aal hadalkiina ugu badan uu doorasho uun hoos imanaya ama dooraso nka hadlayo dooraadawa isbedelka keenaya si aameesa nimaadno n doorasa abtaa adi ale hadalbaala waaga hadlanaa in dalka isbedel ka dhaco oo isbedel degdegidhaco oo stmdaduibe ladwanataawaktigeeda laqabto laga hadlo hadigogoo afhayeen haddaad tihiin xisbiyada macaaradka ah ma gelaysaan doorashada ururada ee wakhtiga koobanio naga xigo sabata adaan u galayn bulshada al fdm tan madaxweynaha waxaa ah in la galo waayo taasaa loo hayaa sharci dhaqaalihii loo hayaa tymekii loo hayaa wakti cayiman leh tan iska wax iska timi oo aan sharciba loo haynn markaa sharci loo sameeyo waa geli karaa lakin iyadan loo ahayn

gudoomiyuhu ta madaxweyn lagu tartamaya ta gudoomiyalagu tartamaya waktigii ay noqoto dhammaado xisbigatmkiis ayaa lagu tartamasaaafhayeene ka cudhaan ama ka xisbi macaarad ahaan hadiijaraale waxyaalaha dowladdu ay qabato waxqabadada maxaad indhaa uga daboolataanaad dhaliish disheegaa waxay dowladu qabatay maxaad usheegi weydaan oo aad uga hadli weydeen aad indhauga daboolaaad waiaaba waa sheegaynaa dhaliilw dhaiil laakiin wa iican aday abato e waaaeeg amy wi ican waa la sheegi inluhu dadk adkayaan wi fiicana abatay abaadhaliili taas iska aadi hadgoo laakiin hadii jaraale waxaa jirta inay bulshaduiis weydiiso in wax wanaagsan ama wax qabad dawlada a qabatay oo aad sheegaysaanba aanadii jaaale la yaalo arag taan ma aaminsanaha uu badantaay macarnimo inwayd noqoto adigolaakin waana sheegna waxy wanaagsan xukuumaddu qabato waana ku taageerayna hadday wax wanaagsan qabato wixii ay dhaliin leedahayn waana sheegi labadaba waa snacyaaaan waayahay inta badan xisbiga ucud waxaa laydinku eedeeyaa in dowladdii hore ee madaxweyne dowladdii hore ee madaxweyne siiraanyo aada ka mid ahaydeen oo dacalka aad saari jirteen markii madaxweyne muuse aada ka weydeen wixii aad wixii aada ku hayseen xukuumaddii hore dagaal toos ah ayaad la gasheen adigu taa ma aaminsantahay may dowladdii hore waxa dawlad furan oo xisbiyada la tashata oo la mucaamisha wixii wanaagsan wixii dhaliilana waa la sheegi jiray awalba wixii faa'iidana waa lagu taageeri jiray ay la timaaddo saasaa o loo shaqeyn jiray dowlad ba furan oo furfuran oo xisbiyada wadahada la gasha oo

kortiga yimaada sida uu wax u maamulo hadaad si ficanwmaamuso tvga sifican maamuso wakula shaqayn hadaad tvga walaa tvgaaa iska walaa t way ku xianta qofka meesha yimaada madaxweynaha ka ahi sida uu dadka usoo dhaweeyo ayaa loo soo dhaweynaya hadduu dadka fogeeyena d fogaantii saga dadka fogeye sidaas ma si kale maaa

waxa weyaad si aad u diidan tihiin ama si aad uga baqaysaan ayaa ka muuqato rajo yadan ka qaban inaad soo baxaysaanba hadalkaaka muqato somaa maya myrtaas la waba labaatan sanog soo bama soo saaren sid weyaane waxaweye d sharciga aa inagu eegeynaa d sarciga aand constitutinka eegin hruu dalka utaale aanad eegin ma wax bila sharci taageeras ma taageerinade mana ogolin bilasharci taa madaxweynaha sharciga iyadaaha la qabto weli ma qorshayseen inaad dadka idinka fikarka duwan aada la doodaan mise taageerayaashiinaun baad la hadalshaan o aad waxu sheegtaan maycid alaale ciddii laga fikar duwan soo dhaweynah naa doodeen noo sheegeen aan wuxu sheegno waa iswadaadsano saas aldee loo bahanya lama bahlon aan taageerayaasheeda keliya la hadallee soo dad uma baahnin dad cusub dee waa ubaahanaa maa taageeryaashidu waabana taageersanyin kuwa naga fikirka duwan waa soo dhawaneyna xallaal waxay nagu kordhiyaan waa qaadanayna taladiid ma nehin waxay noo sheegaan imacquulah waa qaadanayna wixii ka khaldann way noo sheegeyin al waxaa iska daayay waa gola